halkan daawade waa halkudhig news haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay fadlan daawade subscribe channelkan. Al-Shabaab oo soo saaray Sheekh Cali Dheere nin uu cod eeg. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay dhowr maalin kadib war ka soo saaray qaraxii dadka badan lagu laayay 28kii bishan ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee X-Control afgooyay magaalada Muqdisho. afhayeenka guud Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi Cali Dheere nin codkiisa oo kala leh oo iska soo duubay khudbad soconaysa in ka badan 20 daqiiqo ayaa sheegay in qaraxaas ay iyagu fuliyeen isla markaana ay la beegsadeen saraakiil Turkish ah iyo waxa ugu yeeray maleeshiyaad Soomaali ah oo la jeeday ciidanka dawladda Soomaaliya. maalinkii Sabtida waxaan weerar ka fulinay isgoyska X-Control afgooyay magaalada Muqdisho. weerarkaas kolayadii la beegsaday wuu haleelay qasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh wuu u geystay Turkidii duulaanka ku soo qaaday dalka iyo maleeshiyaadkii ilaalada u ahayd ayuu yiri afhayeenka maleeshiyaadka Cali Dheere nin codkiisa oo kala leh. sidoo kale waxa uu qiray ninkan in dad shacab ah ay ku leedeen halkaas isagoo ku andacooday inay aad uga xun yihiin dhacdadaas isla markaana uu gubayay dhibka ay u geysteen ummadda masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, taasoo ku sheegayna hadda ay ku qasabtay inay u tacsiyeeyaan shacabkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii hantidooda ku beelayba. waxa uu sheegay in warbaahinta iyo dawladduba ay ku orkacsanayaan dhibkii gaaray ummaddaas oo aysan uga nixin sidoo kale, isagoo sheegay in haddii ay ka damqanayaan dhibka loo geysto shacabka ay ka dhiidhin lahaayeen kan ay kala kulmaan dawladaha Mareykanka, Kenya iyo Itoobiya. sidoo kale waxa uu sheegay ninkan in haddii hadafkoodu uu yahay inay laayaan dad shacab ah ay ku beegsan karaan meel ka dad badan X-Control afgooyay, isagoo dadkii shacabka ahaa ay ku dhamaaday qaraxaas ku tilmaamay dagaalyahanadooda oo kale kuwaas oo uu sheegay inay yihiin shahiid. waa markii ugu horeysay warbaahinta Al-Shabaab laga maqlo codka Cali Dheere oo ay dawladda Soomaaliya sheegtay inay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada Owdhigle tuulooyin hoos yimaada, wuxuuna Cali Dheere saaxadda ka maqnaa in ka badan 5 bilood oo lagu tirinayay inuu dhintay. balse saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uusan ahayn Cali Dheere balse uu codkiisa oo kale uu leeyahay. dhinaca kale sheegashada Al-Shabaab ee qaraxaas ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay war ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay in dal shisheeyuu soo abaabulay qaraxaas baaritaanana ay socdaan. nise ma sheegin dalka ay ku tuhumayaan weerarkan, walow warkooda uu yimid saacado yar kadib markii wargeys laga leeyahay dalka Turkiga uu qoray in Imaaraadka Carabta gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaas Amiir Al Nahyan uu ka dambeeyay weerarkan, sababtana ay tahay inuu ku xumeynayo howlaha Turkiga ee dalkan. xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah fila Soomaaliya ayaa warkan nise ku sheegay inuu yahay mid mas'uuliyadda weerarka looga leexinayo Al-Shabaab, iyagoo sheegay inaan loo baahnayn warka ka soo yeeray sirdoonka Soomaaliya. ku dhawaad 100 qof ayaa ku geeriyootay weerarkan, kuwaasoo u badnaa arday waxbarasho u socotay iyo dad shacab oo kale, halka dhaawaca uu gaarsiisan yahay 178 kale, iyadoo ku dhawaad 40 qof oo dhaawacyada daran ahaa loo kala qaaday dalalka Turkiga iyo Qatar.